وحان محكمة دو عادي إن إذا سنة موسى ويها بروفيشنال كيلر أفر دل وهرؤو جيستي دل كان ويها دل كشنات إذنكو سبارير بارتيسا أقول لح دلي مرحوم يوسف عبدي أحمد كنا دفتين سديت حبضوت كدبنا كدع ذين العق لعاق او جرتي اي في زي اي اكون لعاق تاسو عدد يدو اهيد طبان اي تدوكن اي سدح بقول دولار اذا سنة مرحون كاسوغو نول انو شاقي هدية عن دينتو وحا ادلي ويل كاسيتي ان علي لدهو ان هو يديس قبي وحانا هينا مرخاتي وارين تاسي عدين ايو وان هروكي ان محكمة درجة كواد هدن الديار اه وحا دعدي انو مرحون كلها مقايد ومنفضة كسيميسي تشير مقالة حمرة وأتجي وهنددي سيو حوله وقاضي مرحون كعبسي وكقب أوجد مقايد واحري وحون كلها بتلم بركنتم وحاد عادي مركي أي سمينا ينفل كان وحالف تشوجي مرحون كصدع قفوكله وحون كسرنا بيرتيس وحاي سمين ضد كيلس وهلنا أي مرحون كإنا إندها كحيران أي مرحون كسيجار وغلب حين أي وحاو مرحون كويدي علي oo hooyadiis marqabi jiray waxaana adeerkiis marxuunka waxaad sheegtaa EVC nambarkaaga passwordkiisa waa wis adkay marxuunki wuxuu isku dayay inuu saadkeeyo wuxuu xabad ugu dhuftay lugta hanuun awgis waxa laga soo saaray marxuunki lambar sireedki markay helaan kadib waxa xigta in account-ki la galo hadii fududaato markaas la helo lambarka EVC da waxa fududaanaysa in account-ki la galo waxaa hadana su'aal u celiyay Cali adeerkiis oo dhahay waxa sheegtaa akoonka ee lacagtu ku jirto lambar sireedkiis marxuunku waa is adkay mar labaad xabad loo celiyay waxa ay xariiriyeen asagoo nool ay xanuujiyeen si ay uga helaan lambar sireedka si ay lacagtaasi ay si fudud gacmaha ugu gasho markii ay gacanta ku dhigeen moobeeladii saddexda marqaati iyo marxuumka moobeelkiisi macal account number-ki oo lacagta ugu jirto waxay baas ku dhufteen marxuumki oo ay dhameystireen kadibna waxay ka baxsadeen goobti sida marqaatiga hadda maxkamaddu ka hor cadeeyay wuxuu sheegay marageena in uu taleefan kale uu deegaanka ka raadsaday markii uu helayna uu wacay laamaha amniga eedaysanayaashan ayagoo ka bixin gobolka shabeellada hoose ayaa la soo qabtay waxaana lagu qabtay kontroolka ugu horeeya lagu qabtay maxaa lagu helay markii la qabtay moobeeladii ee soo wada dhaceen oo dhan waxaa lagu helay akoonkii moobeelka marxuumku iska lahaa oo lacagta ay sideed ugu jirto waxaan maxkamadda hadda horkeenay muuqaal ee eedaysanayaashan markii koowaad oo la soo qabtay ay ku qiranayaan dambiga ay geysteen balse iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya marxuumkaasi aan dilnay shabaab uu ahaa balse maxkamadda waxaan ka hor cadeynay haddana u cadeynaynaa in ninkaasi marxuumka ah uusan shabaab ka tirsanayn shaqo uusan ku lahayn uu ahaa nin waayeela miskiin ah ilmihii uu dhalay xataa ilaa hadda qaarkood qaangaar maaha 7 caruur ka mid ah qaangaar maaha waxaa ilmahaasi markii asagu uu geeriyooday korinayay oo mas'uul uga noqday oo dhaxalkoobka xataa uu qornay walaalkiis laftirkiisa maxkamad darajada koowaad uu noolaa hadda laakiin waa dhintay asaga xataa ilmihii wax korinay malaa ilaa hadda hooyooyinkooda haystaan waxa dhibaatadaas iyo ba'as geystay waa labada eedaysan ee maxkamadda hortaagan si naxariis dar ah ayay u dileen marxuumkii waxay u dileen lacag keliya 17,300 oo dollar oo beer asagu uu iska leeyahay uu ku gatay ayay nafta u dhaafiyeen labadoodaba muddo isbuuc ah ayay qorsheynayeen sida maxkamadda aan ka hor cadeeyay cali waxa u dheereed hanjabaad uu mar walba u geysanayay marxuumkan magaalada muqdisho uga cararay cali dartiis waxaan maxkamaddu u cadeeyay in eedaysane muuse uu yahay professional killer afar dil uu hore u geystay dilkan uu yahay dilkii shanaad eedaysanayaashan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sumcaddiisa ayay ku dheelayaan ma qaadan karaan magaca ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidaa darteed mudane guddoomiye waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa weliba si xushmad leh uga codsanayaa in labada eedaysane sida maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsiga ugu xukuntay dilka toogashada ahaa in maxkamadda sarana ay mar kale ku xukunto isla dilka toogashada ahaa ee odaygii 66 jirka ahaa beertiisa ugu tageen sida naxariis darada 8 xabadood ay ugu dhufteen
إن لو حكم دلكي توجش ذا إذا سنعشان حق أولهاين إسلام أركانا سد ونخ سياه بدن لو غفليو عقاد إليهن سوى فقسن وعن سوق بدون بقول تمن السجال مرها دي أي سن جرين أدا لوجي موكلين تينا أي سن أهين أد كقطن تحركة هما قضبة لغسو إيريي سيصح أي سن أغو قطمين مرها دي أي سن جرين مرقاتيال صح أه وكهر فري محكمة دهور تيدا مرها دي أو قرالة قرالة لسوق بي أي سن شرعي ووافق سنين وحان محكمة ده شرفت لكعو السنين سوى فقسن قضب كبقول لباتني لو فقري دي سكوات إن حرية دولة دي بلغسو إيريو موكلين تينا محكمة دوي ما سنت هاي لغيسيغا غرمقالك رفعان لياشا meeshan ayuu ku agyahay sidaan ayuu ku gaba gabeysan yahay maxkamada ayaa dib ku soo saari doonto